suuqa xayaad market ayaa xaruntiisi afraad ka furtay agagaarka isgoyska digfeer ee degmada hodan xaruntan afraad oo loo qalabeeyay si casri ah ayaa waxa u dhameystiran dhammaanba adeegyada kala duwan ee macaamiishu ay uga baahan karaan suuqa xayaad market gaar ahaan qaybaha kala ah cunnada qutul daruuriga ah dharka dadka waaweyn dharka iyo qalabka caruurta qudaarta macmacaanka maacuunta iyo qaybaha kale munaasabadda xariga looga jiray xaruntan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda gaar ahaan maamulka gobolka banaadir ganacsato iyo qaybaha kale ee bulshada kuwa oo ku bogaadiya xayaad soo kordhinta xarunteedii afraad maxamuud cabdi ismaaciil iyo yaas qaan oo ka mid ah maamulka suuqa xayaad ayaa ka hadlay furitaanka xaruntan iyo qorshayaasha soo aadan waxaa runtii farxad weyn noo ah aada iyo aada inaad ka soo qayb gashaan xafladan aada nagala soo qayb gashaan oo ah furitaanka xaruntii afraad xayaad market oo aan ka furayno degmada hodan xayaad market digfeer xaruntan afraad waxaan uga furnay halkan inaan u soo dhoweyno macaamiisha oo ay ka helaan dhammaan adeegyadii ay uga barteen xayaad market shirkadda xayaad muddadii ay shaqaynaysay waxyaabaha looga bartay waxaa ka mid a inay shaqo abuur u samaysay dhalinyaro badan oo soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumarba represent Somalia. Hayat is a brand of Somalia, brother. In Khalij, in East Africa, in Europe, if Hayat will open, the people of international, they will say it is brand of Somalia. Inshallah. Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa talaabo hore loo qaaday ku tilmaamay furitaanka xarunta afraad ee suuqa ugu weyn Muqdisho Hayat Market. runtii waxay noo tahay farxad iyo raynrayn iyo sharaf inaan caawa kala soo qayb galno bahda xayaad furitaanka xaruntoodii afaraad runtii dariiq iyo jiho aada u muhiim ah oo aada loo hambalyeeyo ayay u bilaabeen ganacsiga magaalada supermarketyo iyo moolal intaa la eg way ku yaraa jireen horumarkay ay bilaabeenna dad badanna way ka faa'iidaysteen iyaguna dariiqii ay maaragtay horumarkay ku jiraan oo ay wadaan waa u hambalyeynaynaa waan ugu ducaynaynaa insha allah aniga waxaan ahaa muddo 4 sano ah aan u ahay kastamar ugu horreeyay xayaad supermarket aan ka helay adeeg walba aan dibadda u aadi jiray ayagana waxay ii yihiin anigoo ah Dutchfield Logistics aan ugu keeno dalkaas turkiga adeegyadii ugu baahan yihiin xayaad marka ku soo dhawaada marti sharafta leh supermarketyo iyo goobo ganacsi oo badanaa jiro laakiin hayaad waxa ay ku wanaagsan yihiin qashkay fahmeen badeecada markaa keento waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dadka in loo dhaweeyo tusaale aniga boondheera deganaha waxaan ka adeegi jiray hayaad soobe mooto bajaaj u yaraan meeraga dhexiis hadda laakiin bacdadaan qabsanaa xaafadiidaan galaa marka caawa waxaan nasiibka ku soo biiray dadka soona digfeer degan marka waxaan leeyahay hambalyo xaafadaha kalena ha codso lahaa in loo dhaweeyo oo suuqa xoolaha iyo hiliwaa iyo garas baale iyo laga leemaasinteen laba arrimood ba xayaad waa ka dugsanaya waa dad saaxiib ah wanaagsan soo dhawan wanaagsan leh saaxiibtinimo la waliba anagu mar dhow isbaranay marka labaad xayaad market waxaan aaminsannahay inay wadajir ka dhalatay oo wadajir meesha ay kasoo bilaabatay ay tahay taasaa marka halkan ay keentay waan u hambalyeynayaa waan u hambalyeynaa dadka deegaankan oo soo dhawaatay dad wanaagsan oo adeeg wanaagsan wado ay u soo dhawaadeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed diiriye yabo ayaa soo xiray munaasabadda isagoo maamulka iyo shaqaalaha xayaad market ku bogaadiyey horumarka ay ka samaynayaan magaalada muqdisho aniga waxaan leeyahay xayaad market hambalyo in mar kasta laydin garab istaago xaq u leedihiin in mar kasta laynka warqabo ayaad xaq u leedihiin maamulka hay-adaha ammaanka iyo dhammaan dowladda soomaaliyeed maxaa yeelay dabcan markii la isku daro xarumahan waxaa uun xaqiiqaa dad badan oo soomaaliyeed oo dhallinyaro oo dalkan shaqo la-aano ay ku haylahayd caawa in dabkooda uu shidan yahay oo xarumahan ay ka shaqeeyaan
حرمت هبدا عاوة هلكن لغفري لغمش قيجرين طبعا مر وحرم قنع سيء ووين ودلك كسو سيادي مدارة انا هرمرتهاي انشورة يبحنا يانا ولا بيها ليا مدارة وقرحوتهاي دد بدن او صوماليات ودلن يرانا ويكشقيناي محمد صوفي سنة شبه لتي في مقدشو.